iyadoo maalmihii ugu dambeeyay muran ka taagnaa doorashadii gudoomiyaha golaha wakiilada ee lixdii bishan aynu ku jirna ka qabsoontay xarunta golahaasi waxaa markii ugu horeysay si muuqaala loo soo bandhigay 93 xildhibaan oo sheegay inay u codeeyeen cabdiraxmaan maxamed taliyale waa kuwan xildhibaanadu ku dhawaaqaya mid kastaaba cid uu codeeyay waxaan halkan ku cadeynayaa anigoo ah xildhibaan mahdi cabdillaahi maxamuud in maanta ay taariikhdu ahayd bishii lixaad bishii sideedaad lixdeedii doorashadii golaha wakiilada ka dhacday waxaan gacantayda oo doortay anigu oon si cod siiyey cabdiraxmaan maxamed waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle doorashadii ka dhacday golaha wakiilada oo ay ku tartameen cabdiraxmaan maxamed taliyanle iyo baashe maxamed faarax waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba anigoo magacaygu yahay maxamuud dunkaal guutaale qoor waxaan maanta oo bishu tahay lix bishii sideedaad 2017 codkaygii siiyey labadii musharaxa ku tirtamayay gudoomiyaha golaha wakiilada cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan halkan ka cadeynayaa inaan codkaygii maanta bishu lixtayaa siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan halkan ka cadeynayaa maanta oo axada oo bishu tahay lix bishii sideedaad inaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle codkaygii waxaan siiyey maanta cabdiraxmaan maxamed maxamuud taliyanle inaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan halkan ku cadeynayaa codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan codkaygii siiyey halkan ku cadeynayaa inaan codkaygii siiyey xildhibaan cabdiraxmaan maxamed taliyanle codkaygii maanta oo bishu ay tahay lix waxaan siiyey taliyanle cabdiraxmaan maxamed maxamuud taliyanle waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan halkan ku cadeynayaa in aan codkayga siiyey xildhibaan cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan codkaygii si kalsooni u siiyey oo halkan ku cadeynayaa cabdiraxmaan maxamed taliyanle codkaygii waxaan siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan cadeynayaa inaan ka mid ahaa mudanayaashii codkooda siiyey murashaxii gudoomiyaha u tirtamayey ee ahaa cabdiraxmaan taliyanle oo aan codkaygii siiyey waxaan halkan ku cadeynayaa kala doorashadii maanta la kala dooranayey laba nin oo u tartamaya gudoomiyaha golaha wakiilada inaan u codeeyey ninka la yidhaaho cabdiraxmaan maxamed taliyanle saaka si kalsooni ku jirto aan codkayga gacantaaga u siiyey xildhibaan cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan halkan ku cadeynayaa inaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan cadeynayaa inaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed maxamuud taliyanle waxaan u codeeyey cabdiraxmaan taliyanle anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba waxaana ka mid ahaa 93-kii u codeeyey cabdiraxmaan taliyanle waxaan si kalsoonia codkaygii u siiyey cabdiraxmaan maxamed maxamuud taliyanle waxaan codkaygii siiyey oo si kalsoonaa u siiyey cabdiraxmaan taliyanle waxaan codkaygii siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaana ka mid ahaa 93-kii xildhibaan ee u codeeyey waxaan gacanta u taagay oo aan doortay xildhibaankii ina taliyanle ayaan u doortay inuu noqdo shirgudoonka golaha wakiilada waxaan halkan ku cadeynayaa inaan isu codeeyey iyadoo sharcigu ii ogol yahay wabillaahi towfiiq halkan ku cadeynayaa inaan u codeeyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan halkan ku cadeynayaa inaan u codeeyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle maanta codkii golaha wakiilada ka dhacay codkaygii waxaan siiyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle waxaan u codeeyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle markaas waxaan u codeeyey anigoo ah xildhibaan maxamed xuseen cadar ninka la yidhahdo cabdiraxmaan taliyanle ayaan u codeeyey oon codkayga siiyey waxaan u codeeyey cabdiraxmaan maxamed taliyanle
تاريخ ضايع هاي لحدي بشي سديدات لبضك هو يتعطون أنا يجو وحن عضينا يا إنا نعوديي نكا مجيزو يا اللي بانك مجيزو أو يا عبد الرحمن محمد تليالي وحن عدك يسي يا عبد الرحمن محمد تليالي وحن عدك يسي ونعوديي عبد الرحمن محمد تليان لأيان وعوديي ونعدك يسي أنا قهدان حامد هاي اسمان أحمد اسمان ستار تيفي هرقيسا